kii odayga waxaba ahaabaan ka tarjumaya insha allah wax badan aan hoos u dhigay hadalkayga. Maanta waa dilaacinaya 28 sannadood ayaan ka soo shaqaynaya ciidamada Somaliland. Waxaa hadheeyay dulmi 9 sannadood way maanta kulmiyo intu waddanka haystay. Waxaa ku dhintay 12 sarkaal iyo 16 ciidanka qaranka oo lagu dilay goob kasta meel abli ka jiro. Intaba waxaa dilay dowladda. Waa cadaynaya maxaa u dambeeyay baa la yidhi mayd kaalisiso. Waxaa u dambeeyay 2 sarkaal ee Boorame inta u yimaadeen bara saabka iyo taliyaasha qaybaha ayaa yidhi waa nala dilayaa nabadbaadiya. War socdaa lagu yidhi gaari baashadaa lagu shubay inan yaro reerkaya qaadabaa lagu dara isagiina waa lagu dhaawacay. Waxaa la helayay bilays ilaaliya, waxaa la helayay military ilaaliya, waxaa la helayay asluub ilaalisa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyay mara saabka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waayahay taasi waa taa waa caddahay. Berbera waxaa lagu dilay caseer taliyihii qaybta biliiska lagu dilay. Oray laas caanood waxaa lagu dilay Cismaan Yuusuf Nuur. Gaashaan la sare Cismaan Yuusuf Nuur oo ahaa taliyihii qaybta 12 ayaa lagu dilay. Waxaa dishay dowladda, waa cadaynaya. Waxaan ku cadaynayaa waxa u xiran kakaalay qorlugud waxaa lagu diray 2 sarkaal abaanduulihii guutada hay'aha hawlgalinta baa lagu diray cidda looga hayayana waay. Labadii sarkaal ee reer Boorame biliiska iyo asluubtaha waxaa lagu diray erya fadhi yar. Markii la diray baa telefoon laga daba diray ragna loo ururiyey. What mara saabku markaa muxuu wuxuu qaban waayo waaye intaas halka iga taallo. Mara saabku wuxuu yidhi caara wuu dhoofayaa Ingiriiska tegayaa gaadiidkiisiiyo tignasiisiina wuu daboolay oo meelba ku xeraystay aqalala lulk haddii alla ila wasarka doonaa gurigaagana waa aqaana insha allah ismaan lahayn anigoo godob hore ku tirsanayay. Maantu TV-yada waxaa ka oran doonaa ismaan lahayn. Gaarigaagu wuxuu igu yimi qardho, waxaan soo saaray maxbuus gacan ku dhiglaa ayaan soo saaray oo dilay gabadh. Markaad qaban kari weyday gacan ku dhiglayaashii gobolka inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa, inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa. Waaya mid kale markaan dib ugu noqdo cid kasta oo mucaalad ku ah dowladda kulmiya ama musabbixi iyo xulufadiisa waa soo dhaweynaya. Waa arkaysaan boqoradii dalka la yeerinaya wixii la doonaa lagula hadlaya. Waxaa la leeyahay wixii aan ahayn dembi, wixii dembi ka galay ummadda waa soo dhaweynaya. Gacan ku dhigle, qufsi, tuug, intaasi waxa haraam bay naga tahay. Wixii kale ee ummadda Islaamka ah ee fakaraya ee dowladdan maanta jirta
ee soomaaliland sheegatay ka soo horjeeda waa soo dhaweynaynaa waaya intaa markaan ka gudbo ilaa 1982 ilaa 1982 ilaa aad daatayn gacanku dhiiglayaal ayaa xukumo dalka jamhuuriya waxaa ka bilaabmay hargeysho iyo burco dagaalkii maryaalo la kala oran jiray